oon ka diganaa in aanu dalku gelin khilaaf dastuuri constitutional class wax la raa waayo imika doorashada madaxtooyada muddada madaxtooyada waa November November bay ku eegtahay 2022 hadii xilliga lagu qaban waayo sharciyadii uu luminayaa oo dadku ku wada 3-5 sano way ka lumaysaa sharciyadu umada ku meelayto marka ma taalo sidoo kale ururadii 10 sanadood waxay iyaguna waayeen liisankii marka waxa uu dadku galayaa khilaaf dastuuri labada doorasho mid ka horeynaysa labada doorasho ee lagu muraysan yahay doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada runtii hadii aan ku horeeyo doorashada madaxtooyada doorashada madaxtooyada si dastuurku qabo iyo xeerkii doorasho khuseeyay ee doorashada madaxtooyada wax ka qabya haba yaraatay ma jirto inay dhacdaa 2013 Noofambarna wax carqalad sharci oo hortaagan ma jirto xeerkii wuu dhameystiran yahay wax walba waa u diyaar marka sharci ahaan doorashadaasi muddadeeda inay ku dhacdaa waa doorasho diyaar ay u tahay oo xilligeeda inay ku qabsantana suuragal ah haddeen eegno doorashada ururada runtii doorashada ururada wax xeerkii lagu kala saari lahaa ururada waa xeerkii wax ka beddel laguma sameyn oo xeerkaasi runtii waa qabyo runtii waana carqalad hortaagan marka maadaama xeerkii 14-2011 oo ah imika xeerka ah dhaqangalka ah xeerkaasi oo sheegay in golayaasha deegaanka lagu kala saaro xisbiyada tartamaya imikana aanay suurageli karin inay kusoo kala baxaan doorasho deegaan oo doorasho deegaanka hore loo qabtay runtii xeerkaasi wuxuu u yaalaa golaha wakiilada inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan si ay u suurtoodo qabashada doorashada ururada marka eegno maadaama caqabadaas hortaagan tahay qabyada sharciga inay qabsoonto ay tahay waxaa horeynaya oo suuragal ah doorashada madaxtooyada taas oo aan wax carqalad ah aanay jirin sidoo kale wax carqalad ah oo loogu kordhiya ama dib u dhigaana aanay jirin maanta waxaa la dhaariyey 4 xubnood oo ka mid ah guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland bal sharciyan maxaa uu ka qabaa in la dhaariyo maadaama aad adiguba sheegtay in xeerkii ay ku dhisnaayeenba uu qabyo yahay guddidayada sida xeerka qabo xeerka hore xeer 14-2011 waxa weeye iyaga waa iyagu iyaga xeerku ma diiday waa u apply karanayaa waa la dabaqayaa kuwa xubnaha maxay ahayday aqlabiyada lagu diidayna waa la soo bedelayaa laakiin guddidu waxa loo baahan yahay xeerkii ay ku kala saari lahayd ururadan tartamaya xeerkii waa qabyo waxa weeye suuragal ma aha golayaal deegaan oo ku sidkan yihiin ururada ay ku kala baxaana haba yaraatay maanta ma jiro xeerka maanta marka dhaqangalka waa xeer 14-2011 xeer 14-2011na waxa weeye wuxuu sheegayaa in golayaasha deegaanka ay xisbiyadu ku kala baxaan marka iminkana waxaa la leeyahay waxaa lagu dooranayaa doorasho toos ah mar haddaba haddii xeer sheegaya doorasho toos ah lagu soo kala saaro aanu jirin oo uu xeerku u baahay uu yahay qabyo oo ay u taaleen golaha wakiiladu ay xeerka wax ka beddeli kaabis ku sameeyaan marnaba suuragal maaha in doorashada ururadu ay qabsoomaan muddadooda waxaana ku xidhan tahay in golaha wakiiladu wax ka beddeli kaabis ku sameeyaan maadaama ay labada doorasho ay muddadoodii isku soo dhowdahay oo muddada madaxweynadkooga iskaleen waxa ayna soo ay tahay door xilliga liisankoogu ka dhacaya tahay December ururada ayna ahayd June in maxay ahayday bishan June in la bilaabo furista ururada haddaba xeerkii ay guddida ururadii ku diiwaangelin lahayd ee ay ku kala saari lahayd xeerkii ma jiro oo xeerku waa qabyo markaa doorashadan madaxtooyada oo iyada aanay waxba ka qabyo ahayn oo maxay ahayday xeerkeedu diyaar yahay waqtigeedu diyaar yahay wax duruuf ah ama carqalad oo dib u dhigtaanay aanay jirin oo wax weeye aan dib loogu dhigaanay jirin sidoo kale guurtidu iyagii baa sharci darro ah oo muddo 29 sano ah ayay ku fadhiyaan sifo sharci darro ah kuraasta oo cid ay matalaana ma jirto muddada ay dastuurka dadku matalayaan waxay 5 sano 5-tii sano beri hore ka dhacdayba golo sharciyadiisii waayeyna waxba ma kordhin karo sharciyan golaha guurtidu ma kordhin karaan waayo iyagi baan sharciyadba ku fadhiyin marka waxaa muhiim ah in doorashada madaxtooyada la galo oo waxa weeye waqtigeeda ay ku qabsoonto maadaamana carqalad hortaagnayn
sida imka ay xeerarku ay sheegayaan ay tahay doorashada imka diyaarka ay waxna ka qabsan karaan la galo marka waxaan leenahay aan ka digina in aanu dalku gelin khilaaf dastuuri constitutional crisis wax la raa waayo imka doorashada madaxtooyada muddo madaxtooyadu waa November bay ku eegtahay 2022 ka hadii xilliga lagu qaban waayo sharciyadii uu luminaya dadku ku wadaa 3-5 sano way ka lumaysaa sharciyadu umada ku meedtay marka ma taalo sidoo kale ururadii 10 sanadood waxa iyaguna waayeen liisankii marka waxa uu gudub ku galaya in khilaaf dastuuri oo sharciyada umada ku meedtay bay waayeen marka for example tusaale imika golaha wakiilada iyo golaha deegaanka unba legitimacy ah yaani sharcinimadii golaha la siiyay ee dadweyne ay doorteen ee cid matala kuwa sharci ku fadhiyo labada gole inta kala midoodu way dhacaysaa marka si looga badbaado in maxay dadka dastuurka aan dib u dhicin waa in waqtiga doorashada lagu qabtaa doorashadan kale ururada iyaduna waa in la qabtaa oo wax ka bedel xeerka lagu sameeyaa maxaa ka dhalan karaya khilaafka dastuuriga ee Cabdir Saaqad sheegtay tii waxa ka dhalanaya walaal wax la laado kooxaha conflict khilaafaad waxa kale ka dhalan kara maxayda political crisis yaani siyaasadaha maxayda khilaaf siyaasi ah oo wax weey deemaanta madaxweynaha waxa ka saaray mas'uuliyadda isku haynta iyo midnimada dalka ayay isaga ka taarantahay waxaan waajib ka saaray ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka oo dhan inuu hoggaansamo marka hadii ay suuradiide suuragal weeydo waxa way waxa dhici karta inay mucaaradku ilaahdaan xukuumadda madaxweynadeedu dhamaaday yani xukuumad sharciyad ku fadhida ma jirto runtii taasina waxay keeni kartaa crisis yani waxay keeni kartaa khilaafaad dastuuriya iyo muraniyad siyaasadeed wadanka ku habsida marka si looga badbaado waa in doorashada madaxtooyada muddo xileedkeeda lagu qabto si ay u surto gasho doorashada ururada muddo yar kadib in lagu qabto sidaa daradeed xisbiyada laftigoodu xisbi ururada nimka xisbiyada taagan waxay xaq u leeyihiin laba doorasho ku tartamaan for example waxa weeye 10 sano ay haystaan 10 sano ay haystaan 5 sano waa inay mar ku tartamaan 5 kale waa inay mar ku tartamaan markaas uu liisankoodu ka dhacayo laakiin iyagoo hal mar ku tartamay maxay hedey oo markii labaad aan ku tartamin wax noqonaysa maxay hedey xuquuq ay lahaayeen oo la joojiyay markaas si ay u soo gasho in 10 sano xisbiyada ay jiraa ay doorasho madaxtooyo helaan waa in doorashada madaxtooyada lagu galaa iyaga taa ururadana dabadeed la qabtaa xamse xayid urur kalaanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.